uso dhowaada qaybta toddobaatan iyo labaad ama toddobaatan iyo labo ama laba iyo toddobaatanaad ee falanqaynta filimka filo runtii waxnala maanta inaan ku soo qaato laba qaybood oo aada muhiim u ah qaybta hore waxaa waaye baxsan alintaa malayso ama ay ka jilayso filimka waa kaalin runtii aad u muhiim ah waa kaalin hogaamiye ama gabar ugu weyn cid ama reerka ugu weyn oo fulineysa ama raadinayso dardaarankii aabaheed oo ahay waxaa jiro wiil iyo gabar kula dhashay oo aan magacyadood aan aqoonin laakiin raadi howshaas runtii aada u adag oo runtii af iyo irid aan lahayn io meel laga fura ayay baxsan u duubatay u istaagtay oo geed dheer iyo mid gaaban ay u fuushay in ay ka salgaarto ama ay meel ku soo xirto dardaaranka aabaheed waa taa marka goobta maanta u dirtay maslax inuu la soo hadlo hibo oo runtii ah gabadha lala qabo shfalag la qabo baxsan laakiin baxsan waxaaso dhan umasoo jeea wuusoo jeedaa waxay maqashay in hiba aabbaheed aynan aqoonin marka wa taas ayay ka tixi raacaysaa waxayna ka codsatay maslax inuu hiba ku qanciyo in d n a laga qaado hiban waxa waaye iyada uma soo jeedo wax ka maqaaaaaailakins ausoojeedabasidii ay wanku heli lahayd marka halkan heshiis ayaa la galay in hiba dhacansidaha ama dhacaanksidaa ama dinta loo yaqaan laga qaado baxsana lacagta ay bixiso oo hadda musr loo hormariyo runtiina way og yihiin in leysla qabo baxsan iyo fiba way og yihiin laakiin baxsan waxaas uma soo jeedo markan sidii gooni ay isku heleen oo maslax ka tegay baxsan iyo hibo hibo uma soo jeedo baxsan uma soo jeedo wax nin la yiraaho laakiin hibo waxay leedahay ninkaas haddii aan walaal noqonno adaa noqoa haddii aan walaal noqonno maxay dhacaysa waytiri aniga baa hadaan walaal noqono ddaan noqon wan waaytir ninkaas uma soo jeedo mala rabo aniga ujeedad u geynata waa tay inaan walaalahay wiilkii gabadha la dhasho la sheega in aan helo marka taasi waxay ka go'an tahayb baxsan gabadha la yiraaho runtiin waxaawaye waa kaalinta ee ka masalaysa oo ah qof reer ugu weyn oo mas-uul ah oo xil qaaday inay ka sal gaarto dardaarinka aabaheed talabaad waa ninkan odaga ah ee shariif halaag oo baxsan iyoiba labadaba qabo mara waxan rabnaa in aa s weydiino su-aasha ah shariif halaag waa loo sheegay in baxsan ay rabtay inay ka qaado dacaanka hiddasidaha ee d n maxamed amiin si ay u hubiso inuu walaalkeed yahay iyo in kalento waa loo soo sheegay waxaa u soo sheegay kalkaaliyihii daadi ayaa u soo sheegay oo waxay galeen heshiis ah haddii ay walaalo noqdaan baxsan oo naagtiisa ah iyo maxamed amiin a nodaan dacaankaas waa inaad badasho oo mid kale aad ku baddeshid daadiina wuu ogolaaday maadaama lacag loo ballanqaaday laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay shariifhalaag maxaa ugu jiro oo dan ah haddii ama dhibaato kasoo gaarayo haddii maxamed amiin iyo baxsan ay walaalo noqdaan

danaynayso ama u qurdaraynayso inuu guursado maxamed amiin sidoo kaleto sharif halaag waxaa ka qarsoon in naagtiisa hibo iyadoo nafteeda hadda la ballamiyey oo lagu ballamiyey in dacaanka laga qaadi doono oo si ay wala noqdaan marka waxaa waaya runtii laba dare middaa ayaa haysato sharif halaag laakiin aniga saqshi ahaana dad garanaysa kolle waa falanqayn iyo odoros waaye ba hadaad garanaysoshariifhalaag sababta oo u diidaa in dacaanka yeeaa amaa nodaan baxsan yo aaemaxa sababta hadii a walaal noaa mursa u soo baxayso oo labadaas gabdhood oo waaaa walaalaha midbaa furmayso tii hometdamba harorag ma garanasababta ataasxooga uu saarayo